roobab dabeylo wata ayaa ka daayay deegaanka ka tirsan bariga magaalada Ceyrigaabo. Warbixin amurtaas ku aadan waxa noo soo diray wariyaheena Cabdirsaaq Haaji Axmed oo halkaas inooga soo warramaa. Roob wata dabeylo qabow oo dhawaan ka daayay meelo ka mid ah deegaanada Buuraleyda Waqooyiga Bariga ee magaalada Ceyrigaabo ayaa sababay dhimashada gabi ahaan xoolihii ariga ahaa ee ay haysteen intooda badan qoysaskii xoolo dhaqatada ahaa ee deegaankaasi ku noolaa. waxaana warbaahinta qaarkeed iyo xubin ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sanaag oo booqday deegaanada aafadani haleeshay isla markaana indhahooda ku arkay tiro aad u badan oo ka mid ah xoolihii bulshadaasi ku nooleyd oo baqtigoodu dhex yaallo gudaha xeryihii ay ku jireen ee duufaankani ku qabsaday ayaa waxay sidoo kale deegaanadaasi kula kulmeen isla markaana dhibaatada ku dhacday ka wareysteen waayeelka iyo qaar ka mid ah qoysaskii halkaasi ku ceyroobay annaga dewa aan aragtaan een halkii aanu anagu ka nimi dad mooye duunyo kaga ma aanu iman waan aragtaa dewa ka soconaa anagu dabeerka iyo caruurta iyo haaska waan anigu ka wataa dadkuna waa ila mid xanfar iyo wada socda iyo dabayl waxaan naga laayay halkaasoo ilaa cal ah ugu yaraan konton qoys baa ku ceyroobay meesha waxaan ahay ninkii ahaa deganaa labadan qoys oo halka ka dhisnaa iyo hantida tan huwanta ahee halka ku baxday hantida arigi halka ku dhimatay 400 iyo konton neef bay ahayd 400 baa dhintay alqasdo almuraad tirakoobka beesha tan meesha deganina waxay ahayd lixdanka qoys hantideedii waa taa iyo tu lamida dhammaanteed waa baxday hantida halkan waxaana helay duufaan dadkiina waxaanu ka qabatiinay dugsi oo waanu ka qaxinay meel dugsi aan uga qaxinay hantidiina way ku luntay waxba iminka ma lihin waxa laaliyo hantii honaan in iminka leenahay ma jirto ciddii wax lebaan waxla leenahay gargaar baanu u baahannahay ilaah baa gargaar lehe in nala soo gaadho roobku duufaan buu ahaa bered buu ahaa beredkaas xoolihii iyo dadkii wuu wada galay xoolihii sidaasay u qoobteen waana lumeen nafle ku nool baan nahayn maanta naflahayagii kii bini aadnigaa nool kii mawaashiga wuu na dhaafay dadka soomaaliyeed oo walaalahayaa ayaanu la leenahay waxaanu leenahay dadka soomaaliyeed walaalahayaa in nalaydeo gargaaro gacmo furan ku gargaaro ayaanu 400 doonaynaa Saciid Cabdulle Guuleed oo ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sanaag ayaa isagoo ka hadlay aafadan ballaadhan ee bulshada tirada badani ku ceyroobeen waxaa hadalladiisi ka mid ahaa dhinaca kale xaqiiqadu ay tahay sidaa laynoo sheegay in xoolihii aagan lagu haystay dhammaan ay baxeen oo uu laayay duufaan qabow ah oo ku soo dhacay oo aan dhibic badan oo rooba lahayn laakiin baraf wata ayaa ku laayay halkan dhammaan xoolihii dadkiina saabi bay u baxeen waxaa laalay wixii dad eeriyadan ku noolaana waa laga kaxeeyey oo dhul kale oo aan maaragtay ay ka galaan qabowga oo dugsiga ayaa la geeyey waxaa warbixinta nalogu soo diray markaanu joogna Ceyrigaabo ilaa 13 qoys ayaa liiska naloo soo yeediyey halka markaanu nimina ciddii aan ugu nimad arkaysan waxay noogu warbixisay inay ilaa iyo cal meel la yidhaahdo oo aanan iminka gaadhi karayn ay xoolaha ku baxay ama dadka ku saabigarooba ku ceyroobay ay yihiin ilaa iyo 60 qoys dadku waa arrintood sidaa ay sheegeen ciddii maanta faraamadhin ciddii faraa wax ku haysabay la wadaagtaa wax dadka aanu aragnay sidaad ku arki doontaan sawirada halkan waa dad dhiig beelay oo markii horeba xoolihii abaari daashatay iyo iyagooba oo naf duufaanku uu ku soo gaadhay inuu nafta ka saaro un waxay u baahan yihiin dadkaas gargaar degdeg ah kilo timira ayaanu dusha ku soo qaadi karayna aanu ku soo qaadnay oo ciddii aanu la kulannay aanu maaragtay aanu siinayno nafta ku qabanayna waxaanu rajaynaynaa in dadkaas sida ugu dhaqsaha badan leh wixii loo awoodi karayo hadday xukuumad tahay iyo haddii ay cid kaloo danaynaysa ay tahay iyo hadday tahay eheladooda dabadda ku noolba waxaan rajaynaynaa insha allahu in dadkaas si dhaqsaa wax loola soo gaadho iyadoo ay jiraan soo guurto hor leh oo xilligan deegaanadaasi ku soo qulqulaya ayaa waxaa laga cabsi qabaa baqtiga tirada badan ee xoolaha dhintay awgeed in xanuuno ka dilaacan deegaanadaasi waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed warbaahinta SBC magaalada Ceyrigaabo